Welcome back. Saddam Hussein Cabdulmajiid waxa uu dhashay 20kii Abriil 1937 wuxuuna ku dhashay Al-Ajwa oo u dhow magaalada Tikrit. Saddam Hussein 1962 waxa uu dugsiga sare ku dhameystay dalka Masar. 1956 waxa uu ku biiray xisbiga Ba'ath isagoo arintaasi darteed loo xiray markii lagu eedeeyay inuu waday dhaqdhaqaaq dawladda looga soo horjeeday. 1960 ayaa dil lagu xukumay Saddam isagoo dalka dibadda kaga maqan. Saddam Hussein waxa uu ahaa madaxweynihii shanaad ee dalka Iraq laga bilaabo bishii Luulyo 1979 ilaa bisha Abriil 2003. 1980 Saddam waxa uu ka baxay heshiisyadii uu 75 la galay Iiraan ee ku saabsanaa xuduudaha. Saddam wuxuu weeraray dhammaan wadamada deriska la ahaa isagoo dhul badan ka qabsaday. qaybtii hore waa kuma Saddam Hussein waxaynu kaga hadalnay taariikh nololeedkii soo koritaankiisii saaxadda awoodeed ee dalka Iraq iyo awoodii baaxadda lahayd ee uu ku yeeshay xisbiga xanti wadaaga Ba'ath iyo weliba bedelkii uu bedelay madaxweyne Al-Bakr ee uu ku noqday madaxweynaha dalka Iraq dib u shaandhayntii uu ku sameeyay maamulka sare ee xisbigiisa Ba'ath. haddaba qaybtani labaad waxaynu ka soo qaadan doonaa dagaalkii Saddam Hussein uu la galay waddanka Iiraan, qabsashadii uu qabsaday Kuwait iyo dagaalkii aan dhamaadka lahayn ee uu ka bilowday gacanka Arbeed. dagaalkii Iraq iyo Iiraan sanadkii 1979 waxaa afgembi hoggaanka Iiraan lagaga xayuubiyey boqorka Sunniga ahaa ee waddanka Iiraan xukumayay boqor Shaah Mohammad Reza, waxaana afgembi hubaysan talada dalka Iiraan kula wareegay hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ahaa ee muddada badan dalka Iiraan musaafiris dibadda kaga ugu maqnaa waa Ayatollah Khomeini iyo wadaadadii Shiicada ah ee ku wareegsanaa waxay Iiraan ka yaglaaleen jamhuuriyad Islaami ah. taasina waxay warwar ku reebtay dalal badan oo Arbeed oo xidhiidh sukiye la lahaa dalka Iiraan oo shiico badan ku leh dhulkooda sida waddanka Iraq oo Saddam Hussein uu taxadar weyn ka muujin jiray inuu ka tirtiro ama aan Iraq gudaheeda aanay ka baahin nidaamka islaamnimada ama diinta ku xidhani, maadaama oo dalka Iraq 60% badankooda ay yihiin dad shiico ah oo ku hoos noolaa dawladda xukunkeeda sare tahay. Saddam Hussein waxa uu u arkay Khomeini iyo nidaamkiisii cusub ee uu ka yagleelay Tehraan inay khatar gelin karto xukunkiisa iyo weliba awooddiisa uu ku lahaa mandaqada bariga dhexe. sidoo kalena intii uu Khomeini musaafiriska kaga maqnaa Iiraan gudaheeda waxaa talxiil ku joogi jiray waddanka Iraq gudihiisa, halkaasi oo intii uu joogay waa sanadihii u dhaxeeyay 1964 ilaa 1978. Saddam Hussein shaki weyn ka muujiyay Ayatollah Khomeini oo waagaasi Karbala iyo magaalooyinka Shiicadu degto Iraq gudaheeda ka aasaasay dhaqdhaqaaqyo u janjeera Shiicada Muslimka ah. sanadkii 1978 ayuu Saddam Hussein ka musaafuriyay Ayatollah Khomeini Iraq gudaheeda. haddaba sanad kadib markii uu Khomeini qabsaday hoggaanka sare ee dalka Iiraan waxaa bilaabmay shaki weyn iyo weliba necab gun weyn oo salka ka soo bilowday, maadaama Saddam taxadar weyn aalaba ka bixin jiray inuu arko nidaam salka ku haya dhaqdhaqaaqyo islaam. waxa go'aan ku gaadhay inuu ku taqaluso ama xukunka Ayatollah aanu ku raagin Tehraan muddo bilo ah kadib markii Ayatollah Khomeini la wareegay hoggaanka dalka Iiraan. waxaa labada dal waa Iraq iyo Iiraan xuduud labada dal ku dhex maray dagaalo yaryar oo goosgoos ahaa oo labada ciidan ay iskaga hor yimaadeen, kuwaas oo hadafkoodu ahaa muran dhuleed oo xuduudda labada dhinac ku dheerarsan. dhulkaasi oo ahaa biyo mareenka Shaadul Arab oo labada dalba sheegan jireen. bishii Sebtembar 22 sanadii 1980 ayaa labada dal waa Iraq iyo Iiraan waxa xuduudka kala qaybiya ku dhex maray dagaal qaraar oo aan joogsi lahayn, kaasi oo salka ku hayay muran xuduud oo ay ku muran sanaayeen biyo mareenka Shaadul Arab.
dagaalka waxa uu bilaabay Saddam Hussein oo taageero military iyo dhaqaalaba ka helay midowgii Sofiyeetiga iyo dalka Mareykanka labadoodaba kuwaas oo aan doonaynin inay arkaan kacaan islaami ah oo ka bilowda mandaqada bariga dhexe ee dunida islaamka. meydka oo daadsan xuduudaha labada dal kala qaybiya Iiraan iyo Iraaq dabayaaqadii 80meeyadii ayaa labada dal waxa joojiyeen dagaalkii 8 sano jirsaday waxaana lagu qiyaasay inay ku nafwaayeen dad tiradooda lagu qiyaasay 1.7 milyan oo qof oo labada dhinacba sidoo kale waxa ku burburay hanti dhan 80 milyan oo dollar. amaah badan oo Saddam Hussein ka qaatay dalalka Mareykanka iyo maamulkii Reagan ee waagaasi ayaa waxa uu isbedelay Saddam inuu yahay dadka Arabta ay sheeganayaan. sidoo kale Saddam kuma ekeen amaahda uu ka qaadanayay dalka Mareykanka wuxuu amaah badan ka soo qaatay wadamo badan oo Arbeed oo saliidda qani ku ahaa sida Kuwait iyo Saudi Arabia. kadib dhamaadkii dagaalkii qadhaara ee Iiraan iyo Iraaq Saddam wuxuu mar kale Arabta ka dalbaday lacag amaah oo kale si uu Iraaq dib u dhis ugu sameeyo. xiisadii dagaal ee Iraaq iyo Kuwait Saddam Hussein waxa uu adays ku saaray dalka Kuwait inay ka dhaafaan lacag amaah oo qiimaheedu dhanaa 30 bilyan oo dollarka Mareykanka oo ka qaatay waqtigii uu ku jiray dagaalkii Iiraan wuuna ku doodayay inuu dagaalka ugu jiray danta wadamada gacanka Arbeed iyo weliba dalkiisa Iraaq oo ka dhicinay gardadaha dalka aan Arabta ahayn ee Iiraan oo doonay inay weeraraan waa sidoo aaminsanay dalalka qaniga saliidda ku ah ee Arbeed sida Kuwait, Saudi Arabia iyo isku taga Imaaraadka. waxaana uu sheegay amiiradii Kuwait in Kuwait ka badbaaday gardaradii Iiraan sida darteed aan laba soo qaadi karin lacagta amaahda. sidoo kale Saddam Hussein waxa uu cadaadis ku saaray ururka dalalka qaniga ku ah saliidda adduunka OPEC inay kor u qaadaan qiimaha adduunka saliidda ay kaga iibinayeen sababtoo ah isaga oo doonaya inuu iskaga bixiyo amaahdii badnayd ee lagu lahaa dalkiisa iyo weliba inuu kor uga qaado dhaqaalaha waddankiisa oo ku burburay dagaalkii uu Iiraan la galay. balse soo jeedintaasi uu Saddam u soo jeediyay OPEC inay kor u qaadaan qiimaha saliidda waxa uu ku gacan sayray dalka Kuwait waxaanay Kuwait taageero lahaad leh ka geysatay olole ballaaran oo ay u gasho in saliidda qiimihii ay taagneed hoos loogaba sii dhigo iyadoo Iraaq waqtigaasi doonaysaba in qiimahaasi kor looga qaado. Kuwait waxay soo saartay saliid badan oo suuqa si baaxad leh u gashay si saliidda adduunka hoos uga dhacdo taasina waxay ka cadhaysiisay Saddam Hussein iyo maamulkiisa. midda kale meesha taala waxay ahayd iyadoo Iraaq ay dayacday eelal badan oo ku yaalay xuduudka u dheeya Iraaq iyo Kuwait kuwaas oo muran siyaasadeed dhexgeliyay labada dal. sidoo kale Saddam Hussein oo shakhsiyan u aaminsanaa mideynta Arbeed ayaa wuxuu ku tirin jiray Kuwait qayb ka mid ah Iraaq oo maxmiyadii Ingiriisku ka jartay taasi oo aan ku ahayd goobaha waxbarashada manaahijta Iraaq. ardayda reer Iraaqna u baran jireen juqraafi ahaan inay Kuwait ka mid ahayd dalka Iraaq. Saddam Hussein waxa uu dejiyay qorshe uu ku doonayay inuu Kuwait dhammaanteed kula wareego maadaama ay Mareykanku taageero badan u diblomaasiyadeed ka haystay uuna isku tiriyay inuu yahay libaha mandaqada. dalka Kuwait dabcan waa dal juqraafi ahaan ka yar Iraaq. Kuwait bulshadeeda ama dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof halka Iraaq dadkeeda lagu qiyaaso 25 milyan oo qof. Kuwait waxay leedahay eelal saliideed oo la eg tirada eelasha saliidda ee ku yaala dalka Iraaq. Saddam Hussein waxa uu ku fikiray haddii uu Kuwait qabsado wuxuu taageero kaga helayay Mareykanka iyo Sofiyeeti sidoo kalena wuxuu kula tartami karaa suuqyada saliidda adduunka oo dhan uu ku yeelan karo 20% oo ah keydka saliideed ee labaad ee adduunka ugu badnayd marka laga reebo waddanka Saudi Arabia oo leh keyd saliideed oo dhan 25% adduunka oo dhan. Saddam Hussein waxa uu amar ku bixiyay in saliidda ku jirta eelasha xuduudka Iraaq iyo Kuwait oo muran ka dhahan jiray la qodo saliidana laga soo saaro. taasi waxay ka cadhaysiisay boqortooyadii Kuwait oo u arkaysay inay tahay gardaro uu Hussein la soo beegsaday. Saddam wuxuu waagaas xidhiidh toos ah
la lahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku wargelin jiray talaabooyinku doonayo inuu qaado, balse diblomaasiyiin madax bannaan ayaa xaqiijinaysa inaan la caddayn karin waxay wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku waagaas uga soo jawaabi jirtay Saddam Hussein. Saddam Hussein waagaasi wuxuu lahaa ciidamo aad u tababaran oo ka soo laabtay dagaalkii Iiraan iyo haystay qalab casri ah iyo weliba tababar aad u heer sareeya. wuxuu amar ku siiyey ciidamada Ciraaq inay tagaan xuduudka Kuwait. waxa xumaaday xiriirkii labada dal waa Ciraaq iyo Kuwait, balse Saddam kuma degdegin inuu weerar kedis ah la beegsado Kuwait. wuxuu ka dhursugay inuu war ka helo Mareykanka oo ay aad isugu dhawaayeen diblomaasiyad ahaan. Mareykanka wuxuu siiyey Saddam markii uu ku jiray dagaalka Iiraan iyo lacag dhan $40 bilyan oo amaah ah. sidoo kale wuxuu deeq u siiyey $2 bilyan oo uu Saddam Hussein ka doonayay inuu xiriirka u jaro Soviet. safiirkii Mareykanka u joogay Baghdad oo magiisa la oran jiray April Gillespie ayaa wuxuu kulan degdeg ah la yeeshay Saddam Hussein 25 Julaay sanadkii 1990. Saddam Hussein wuxuu dhinaciisa doonayay inuu sii wado wada hadal nabadeed xagga Mareykanku doonayay inuu ku qanciyo fikradihiisa qaaska ah oo uu doonayay inuu ku qabso Saddam inuu si bilaabo shuruud ah dib uga soo celiyo ciidamadiisii uu u diray xuduudka Kuwait, sidoo kalena ka noqdo sheegashadiisii uu ku sheeganayo Kuwait inay tahay qayb Ciraaq ka mid ah. sidoo kale madaxweyne George H. Bush iyo wasiirkii arrimaha dibadda James Baker waa ka gaabsadeen inay wax lug ah ka yeeshaan ku yeeshaan muranka xuduudeed ee labada dal waa Ciraaq iyo Kuwait. sidoo kalena may jecleen inay arkaan Ciraaq oo Kuwait weerarta. Saddam Hussein wuxuu magacaabay ergey gaar ah oo wada xaajood Kuwait kula yeesha sidii xal looga heli lahaa murankooda. wuxuuna mar kale bilaabay inuu wada xaajood la yeesho, balse kulan labada dhinac dhex maray ayaa lagu guuldareystay inuu wax xal ah laga gaadho. kadib guuldaradaasi ku timid xanaankii wada xaajoodka ee labada dal, Saddam Hussein wuxuu amar ku bixiyey inuu ciidamadiisa geli karaan gudaha dalka Kuwait. guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qaybtii labaad ee Saddam Hussein, qaybtii labaad ee aan kaga hadlaynay taariikh nololeedkii Saddam Hussein. barnaamijkani waxaa soo diyaariyey idinla soo jeedinaya anigoo Yuusuf Saabuun ah. intaan barnaamijka qaybtiisa 3 aan dib uga kulmi doono waan idinkaga tegaya sidaas iyo ammaan Allah. dagaalkii gacanka Arbeed iyo lugtii uu ku yeeshay Saddam Hussein 2 Agoosto sanadkii 1990 ayaa ciidamadii Ciraaq oo si toos ah uga amar qaadanaya Saddam Hussein waxay galeen Kuwait, wayna ku qabsadeen wax ka yar 5 saacadood gudahood dhammaan dalka Kuwait. maalmihii ugu horeysay ee dagaalka madaxweyne George H. Bushkii dalka Mareykanka wuxuu uga hadlay si dareen ku jiro gardarada Saddam Hussein ku qabsaday Kuwait, balse haddana dhinaca kale Kuwait oo ahayd cadowga koobaad ee Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed oo adagna la lahayd Sovietiga ayuu ka gaabsaday inuu faragelin toos ah ku abaaro. dhinaca kale ayaa khubaro military siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka socday Washington iyo bariga dhexe waxay walwal weyn ka bixiyeen burburka weyn ee uu ka soo food leeyahay balaayiin dollar oo dalka Mareykanku mandaqada bariga dhexe ku maalgashaday. taasina waxay baqdan ku keentay Mareykanka oo ku taliyay inaan xaaladda sidaasi loo daawan, iyadoo baqdan weyn ku dhufatay dalka Mareykanka oo ahaa macaamiishii ugu weyn ee mandaqada oo ka qaadan jirtay saliidda iyo benziinka inuu kor u kaco amaba dhammaan la waayo benziinka bariga dhexe baqdan military awgeed. madaxweyne George Herbert Bushkii dalka Mareykanka oo ka maagaya inuu dhex galo ama ku lug yeesho arrinta Saddam uu ka qabsaday Kuwait. waxay intaa ka dambeeyay Washington waxay amar ku bixisay in ciidamo qaramada midoobay ka kooban ay u hogaamiso gacanka Arbeed. waxaa kumanaan ciidamada Mareykanka oo ay xulafaysan yihiin ciidamo ka kala socda wadamo kala duwan, siba wadamadii Ciraaq uga dhawaa sida Syria. ahmiyad qorsheed ee ciidamadan isbaahsaday waxay ahayd in ciidanka Ciraaq la go'doomiyo si looga qasbo inay Kuwait ka baxaan. waxaa ciidamadaasi la tubay xuduudka ay Kuwait la leedahay dalka Sacuudi Arabiya.
waxaa bariga dhexe soo food saaray absi military oo adduunka iskuga baahsaday cududii military ee mandaqada bariga dhexe waa ciidamadii Ciraaq waqtigaasi ayaa qaramada midoobay waxay soo saartay waqti kooban oo mar labaad Saddam Hussein loogu baaqay inuu si nabad ah ciidamadiisa ugu saaro gudaha dalka Kuwait haddii uu doonay inuu wax wada xaajood beesha caalamka u dhantahay galo balse Saddam Hussein waa ku gacan saarday waqtiga kama dambayska ahaa ee la soo jeediyay inuu ciidamadiisa kaga saaro gudaha Kuwait waqtigaasi waxaa soo cusboonaaday xiisadaha Falastiin iyo Yahuudda waxaana si weyn u kacsanaa shacabka Falastiiniyiinta oo u halgamaya xorriyadda wuxuu Saddam Hussein beesha caalamka u soo jeeday inuu Kuwait ka baxayo haddii Israa'iil ka baxdo dhammaan dhulka ay Arabta ka haysato wuxuu markaas ciyaaray siyaasad aad u fakir saraysay oo uu doonayay inuu ku kala qaybiyo dalalka Carbeed ee xulafada kula ahaa Mareykanka qararkii qaramada midoobay taasi waa dhabowday wadamo badan oo Carbeed ayaa ku kala baydhay arintaasi balse markii ugu dambeysay ayaa la isku afgartay in la kala saaro arinta Falastiin iyo Yahuudda iyo arintani Ciraaq iyo Kuwait xiisada dagaal ayaa saaqday dhammaan gacanka Carbeed iyadoo saacadu istirinaysay dhinaca kalena ciidamada Ciraaq ee ku jiray gudaha Kuwait iyo waliba kuwa ku xeernaa xuduudka Ciraaq ayaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 175,000 oo askari Mareykanka oo xulafaysanaya kuwa Ingiriiska ayaa soo galay gudaha Ciraaq waxaanay hareerayeen ciidamada Ciraaqiyiinta ee ku jiray ciidamada ciida Kuwait xagga diyaaradaha dagaalka Faransiiska ee Mirage iyo kuwa Ingiriiska ee Tornado ay garaaceen xarunta Ciraaq ee Baghdad sidoo kale gantaalada Al-Hussein iyo waliba Al-Abasi ayaa ciidamada Ciraaqiyiintu waxay ka soo ganeen bartamaha Ciraaq iyagoo si talantaali ah ula dhacayeen xarunta Israa'iil ee Tel Aviv si ay uga noqoto xulafada Carbeed ee kula jira dagaalka Mareykanka Faransi Ingiriiska iyo Fariinad balse ugu dambeyn ayaa cudadii ciidameed ee gacanka Carbeed waa ciidamadii Ciraaq waxay tahli waayeen ama awoodi waayeen inay dagaalka kula sii jiraan xulafada isbahaystay oo ay ka mid ahaayeen dalalkii dunida ugu waaweynaa waa laga qabtay ciidamada Ciraaq waa laga qabtay ciidamada Ciraaq 100,000 askari xagga ciidamada Mareykanka ay kaga dhinteen ilaa 200 askari sidoo kale waxaa qasaare badan soo gaadhay ciidamada Ciraaqiyiinta ee Kuwait ku sugnaa dabeedna wuxuu golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ay gudoominayeen Mareykanka Faransiiska Ingiriiska iyo Ruushka iyo China ay ku dhawaaqeen xabad joojin buuxda in la gaadho Saddam Hussein waa aqbalay taasi waxaana si xoog ah ciidamadiisa looga saaray qaarkoodna maxaabiis looga qabsaday gudaha dalka Kuwait dhammaadkii dagaalkii gacanka iyo dhacdooyinka ka dambeeyay una qabatayntii qaramada midoobay markii dagaalkii gacanta dhamaaday waxaa shacabka kala duwan ee Ciraaq sida Shiicada Sunniga ah Kurdiyiinta ay dejiyeen dariiq cad oo ay ku midoobayaan sidii ugu yaraan Ciraaq 20 sanadood oo dagaal iyo xiisado siyaasadeed ah looga saari lahaa Saddam Hussein loogu qancin lahaa inuu sameeyo siyaasad degan oo dunida lagula socdo balse waxaasi oo dhan Saddam agta ayuu mariyay wuxuuna ku qabsaday dhammaan shucuubta Ciraaqiyiinta inay amarkiisa iyo orahdiisa ka dambeeyaan sanadkii 1992 ayaa CIA-da Mareykanku waxay dejisay qorshe ay doonayeen inay ku kiciyaan Saddam Hussein dadkiisa balse taasi waxay noqotay hal baad lagu lisay waxbana waa ka socon waayeen Mareykanku wixii intaasi ka dambeeyayna wuxuu qaramada midoobay hordhigay qaraar dhigay in Ciraaq la saaro una qabateen xagga dhaqaalaha iyo inay dibadda wax ka soo dhoofsadaan ama u dhoofiyaan si looga awood roonaado muruqyadii Saddam Hussein